kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaan guuleed qodobada barnaamijka diiradda shabeelle xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen siyaasadda qaran ee qaxootiga dib ugu soo laabanaya gudaha dalka soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kulanka golaha wasiirada oo maanta ku yeesheen xaruntooda sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan magaalada garoowe ee maamulka puntland waxaa maanta lagu doortay gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee maamulkaasi yeelanaya kadib markii dhowaan ee xildhibaanada baarlamaanka ee codka kalsoonida kala laabteen gudoomiyihii hore barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaabka doorashadaasi u dhacday iyo cidda ku guuleysatay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan muqdisho oo aan maanta laga qalin wax hilib ah haddaba maxaa u sababa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan diiradda shabeelle sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddi baarayaal ah ayaa waxa ay soo saareen in ciidamada kenya ee weeraro ay ka geysteen ay xarumo ay leedahay shirkadda hormuud ku burburiyeen haddaba qaabkee ayay weerarkaas u dhaceen warbixin qaramada midoobay ee soo saartay aad barnaamijka idinkuugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaargarooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaha sida facebook youtube-ka ee shabeelle tv aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle kulanka golaha wasiirada oo ah kulan khamiisla ah ayaa maanta waxa ay ku ansixiyeen siyaasadda qaran ee qaxootiga iyo dib ugu soo laabanaya iyo barakacyaasha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa shir guddoominaya shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada golaha ayaa waxay ansixiyeen siyaasadda qaran ee qaxootiga soo gurya noqonayo iyo barakacayaasha heer nidaaminta qaran ee ka saaridda dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin iyo brotokolka kumeelgaarka ee qeybinta dhul hoy u noqon kara dadka mutaystay qaxootinimada gurya soo noqoshada shirka golaha ayaa sidoo kale looga hadlay bilaabidda wejiga labaad ee gurmadka fatahaadaha ka kooban amniga guud ee dalka iyo howlgallada lagu baacsanayo ururka al-shabaab oo dowladda soomaaliya dagaal kula jirto golaha wasiirada ayaa intii uu kulankan socday waxaa warbixin looga dhageystay wasiire ka tirsan golaha xukuumadda soomaaliya kuwaasi oo golaha wasiirada kula akhriyay qorshe howleedka islamarkaana golaha wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in gurmadka loo fi dadka fatahaaduhu ay saameeyeen lasii labalaabo dhinaca kalena golaha wasiirada ayaa waxay si aadaa diiradda ugu saareen arrimaha amniga iyo ciidamada dowladda soomaaliya howlgallada ee ka wadaan gobollada dalka soomaaliya qaarkood waagaakayan daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle muqdisho maanta gebi ahaanba waxaa laga waayay hilibka geela oo aan la qalin taas ayaana waxaa loo sababeeyey kadib markii qaar ka mid a ganacsada iyagu hilibkan qala lagu soo rogay canshuuro dheeri ah dhinaca kalena khudaarta ayaa sarakac ku yimid suuqyada magaalada muqdisho wariyeena maxamuud soof eesano oo qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan muqdisho la hadlay ayaa waxa uu weydiiyey dareenkooda ku aadan arrintaasi hiliblaan iyo qudaarlaan labadaba way jirtaa waddada cariirigaana dhibka keenayso macnaha nagu xirantay nagula kordhiyey qarashka waxaa nagula kordhiyey maaratay jidka waddada cariiri waxaa nagula kordhiyey macnaha roob jawaa jiraa oo isnaga cariiri keenayo laftigeeda baariya badeeca kasoo bixi laadahay oo baabuurta ma gelayso canshuuraad nagula kordhiyey waxyaabaas badanaa keenayso maanta qudaartii hilibka la waayo maamulka caqabadeed waa ka jirtaayo canshuuraada lagu kordhiyey calaa neef lacag culusa la saaray
dadkii way gadan waayeen xoolihii hadday gadaan way ka soo saari waayeen waa isla mid qudaarta horta waxan baadiye ka yimid oo miyi ka yimid waaye qofkii miyi ka yimid isagoo cadaadsan oo canshuur saa'ida la soo saaray oo baadiyahaasha lagu soo saaro imaanaa muqdisho imaanaa markuu muqdisho shayga siinka dheer yimaado ama afgooye yimaado canshuuraa noo taala oo kale oo noo taalo dhinacyada kale ka socota canshuuraas kale markaa haddana dhiibtid oo canshuuraas kale aada bixisid mar labaad haddana waxay kugu noqonaysaa waddada inaa mid kale kusii dhiibtid oo wax naxariis ma jiraan marka dhibkaas culayska badanaan haystaa aad ay kululaatay aad inoogu qaaliyoodo weli waa weyn ataa saa'idan weyn ataa ta hilib la-aan baan nahayso macnaha suuqyadu way xiran yihiin hilib lama haayo kabaanadoo dhan way xiran yihiin saaka ilaa hadda hilib wax hilib aan hayno ma jirto qudaar baan uun iska iibsanaynaa iska cunaynaa bis waa dhibaato hilib la-aan dhib waay hilmiyo hilib laheen oo qudaar yaroo keliya aan iska haysan wax kaleoo hadeertaan oo dhib ah ma jirto hilib la-aanaan hayso uun bis sida wararkeena iyo barnaamijyadeena aa ku daawanayseenba maanta golaha baarlamaanka maamulkaasi puntland ayaa waxay doorteen guddoon cusuba magaalada garowe ee gobolka nugaal waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee puntland kadib markii toddobadii bishan ee baarlamaanka maamulkaasi xilka ay ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi cabdixakiin dhoomo daareed doorashadan ayaa ka dhacday hoolka xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi puntland waxaana ku tartamay saddex musharax oo kale ah xildhibaan abwaan cabdirashiid yuusuf jabriil xildhibaan cali axmed saalax cali dahr iyo weliba xildhibaan cabdijamaal cismaan maxamed wareega koowaad ee codeynta ayaa waxaa usoo gudbay musharaxiinta kale ahaa xildhibaan abwaan cabdirashiid yuusuf jabriil oo helay codad gaaraya 34 cod iyo xildhibaan cabdijamaal cismaan maxamed oo isna helay 17 cod waxaana wareega koowaad uu ku haray xildhibaan cali axmed saalax cali dahar wareega labaad ee doorashada ayaa waxaa isku soo haray islamarkaan tartamaya xildhibaan abwaan cabdirashiid yuusuf jabriil iyo xildhibaan cabdi jamaal cismaan maxamed waxaana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi puntland ku guuleystay 4 sano ee soo socota xildhibaan abwaan cabdirashiid yuusuf jabriil kaas oo helay codad gaaraya 46 cod halka xildhibaankii tartamaya ee xildhibaan cabdijamaal cismaan maxamuud uu helay 17 cod guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen in xildhibaan abwaan cabdirashiid yuusuf jabriil uu ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas kaasi u beddelayo guddoomiyihii xilka ay ka qaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi puntland cabdi xakiin dhoobo daareeda waagaa keen daawadayaal warbixintaasina waxay ka hadlaysay in doorashada maamulka puntland ee baarlamaankiisa uu maanta ku doortay guddoomiye cusub si aan wax badan uga ogaano waxaa hadda studio igula sugan maxamuud cabdinaasir soo feysane oo wax badan kala socdo arrimaha maamulkaasi puntland hadda maxamuud marka laga hadlayo doorashada ka dhacday puntland baarlamaanka loo soo doortay guddoomiyaha intaan u gudagelin haddaan dib ugu laabno taariikhdii iyo khilaafkan ee maamulka puntland dhowaan waxaan ognahay in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi cabdixakiin dhoobo daareed in xilkii laga qaaday bal waxaad in dadka ku daawanayo aad sharxaad guud ka siisaa halka uu ku fadhiyo ama salka uu ku hayo khilaafka in soo cusboonaaday ee maamulkaasi gaar ahaan qeybta sharcdejinta ee maamulka puntland waa mahadsan tahay cabdicasiis cali guuleed sida aad sheegtay waxaa toddobaad ka hor puntland xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay xilkii ka qaadeen
gudoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobo Daareed oo ah gudoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi xildhibaanaduna xilka qaadistaasi waxay u cuskadeen arrimo ku saabsan in qodobo dastuurka ah iyo xeerosaadka baarlamaanka maamulkaasi uu gudoomiyuhu uu ka hor yimid sidaasina maaragtay sharcigu uu u ogolaanayo iyagu inay xilka ay ka qaadaan inkastoo aan wada xasuusano xilka qaadistaasi inay ka horreysay xiisad ku saabsanayd in baarlamaankii ciidamada ilaalinayay iyo ciidamo kale oo boliiska ah ay soo weeraraan oo halkaasi askar iyo dad rayidaba ay maaragtay ay ku dhintaan. Arrimahan marka khilaafka waxay salka ku hayaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Danni. Waxaa la sheegaa in xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Aranjan oo xubno ka mid a maamulkiisa hadda ay ka mid yihiin sida wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo maamulka dibadda ka jooga in xulufo ay yihiin oo dadka siyaasadiisa hadda cusub dhaliila ay ku eedeynayaan in uu yahay nin daah gadaashiisa wax lagala maamulo. Marka gudoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobo Daareed iyo yacni maamulka siyaasadeed ee meesha ka jira gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Danni uu hogaaminayo waa isla falgali waayeen, yacni waa isla jaanqaadi waayeen. Taasaa keentay marka in arrimahan lasoo deliishado in sharcigii uu ka hor yimid iyo xeerosaadkii baarlamaanka maamulkaasi. Haddii aan usoo laabanno gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee maanta la doortay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaa la bartay oo siyaasadda Puntland lagu bartay horaantii bilowga siyaasadda Puntland markii uu kusoo biiray madaxweyne Gaas 2013 dabayaaqadeedii. Markii uu madaxweynaha ka noqday Gaas Puntland, waxaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu ka dhigay agaasimo waaxeedka warfaafinta ee madaxtooyada. Waa nin yacni bahdan suugaanta ka mida oo hal abuur heeso badan sameeyey iyo sidoo kale suugaan xilligii ololaha Gaas waxaa lagu xasuustaa heeso badan oo yacni lagu taageerayay Gaas, laguna muujinayay inuu yahay nin hoggaanka u qalma inuu sameeyey siyaasadda. Horta saasaa lagu bartay Puntland. Dabeecadihiisa waxaa ka mid inuu yahay nin qunyar socda oo cid kasta la macaamili kara ama la tacaamuli kara. Intaan ka xasuusto xilligan ka shaqeynayay Puntland wuxuu ahaa nin aada ugu dhow dhalinyarada iyo saxaafadda oo aan ahayn nin maaragtay iskala weyn. Waa nin yacni qurbaawi ah oo waddanka Ingiriiska dhalasho ka haysta ka yimid. Marka waxaa moodaa maamulka Puntland ee haatan uu hogaaminayo madaxweyne Danni iyo gudoomiyaha cusub marka loo fiiliyo hadda marka uu xildhibaanada cusub kusoo biiray oo markii ugu horreysay ah abwaanka cusub ee hadda la doortay, in macaamil badan uu jiray oo xukuumadda dhankeeda ah. Marka in Siciid Danni waa la oran karaa hadda uu helay gudoomiye baarlamaan oo la shaqeyn kara, Dannihiisana maaragtay aan ka hor imaanin. Sax, marka imisdhihi kartaa waa uu ka badbaadi karaa galaankakan siyaasadeed iyo khilaafkan siyaasadeed ee Puntland ka jiro, ama waa la dhihi karaa inuu af jari karo kala qaybsanaantii baarlamaanka markuu ka dhex jirtay maalmahan soo baxay warar hoose? Waa la dhihi karaa in gudoomiyaha cusub ee maanta la doortay waa uu xalin karaa arrintaas? Aad u maasantahay, waa arrin xusid mudan. Ninkan waa nin la shaqeyn kara maamulka, sidoo kale ninkan wuxuu isku soo dhaweyn karaa dadka uu ku matalaya siyaasadda ee deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Sanaag Baran iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Dhowa waxaan ogeyn in gudoomiyihii xilka laga tuuray Cabdixakiin Doobo Daareed uu degay gobolka Sanaag deegaana iyo degmooyin ka tirsan oo aada loo soo dhaweeyey, islamarkaana uu maaragtay fariimo uu soo dirayey yacni kasoo horjeeda maamulka uu ku sheeganayay mararka qaar in isagu gudoomiyuhu uu yahay. Marka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil xitaa waxaa la oran karaa waa nin dadka uu siyaasadda ku matalaya iyo maamulka siyaasadeed ee uu gudoomiyaha baarlamaanka ama gudoonka baarlamaanka u yahay nin isku soo dhaweyn kara, isku dumi kara, iskuna wadi kara dhinaca madaxtooyada. Marka dhinac kan ka imaado, gudoomiyihii hore ilaa hadda wuxuu taagan yahay inaan xilka laga qaadin, wuxuu asna dood oo qabaa oo saa sheegtaba gobolka Sanaag in gobolo deegaano ka mid ah uu joogaa sida Dahar oo kale jirjeed uu qabto, wuxuu sheegay inaa uu yahay gudoomiyaha sharciga ee maamulkaasi, islamarkaana xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danni ay xukunka ugu muqoonaysay micnaha kursiga. Marka markaad fiiriso, maadaama
عبد الحكيم كهوري إنك عند الله دورت أبوانكا يعني البنك يعني عبد الرشيد إن ما دام حل قبل كسو جين سناك ما ليك رأي أنت أنا ما دام أنت بقول لنا عام كتاعين أرمها مركي حساس النقدان إن لو عليه دنك أضياعش إن أنت الله دمي أنت النوع جرتي إن أضيال أي كجيران أو إلا هذا سيدا حمنا ملحتو إذا كترسن أي شيء جين إلا هذا الله وضه وأنوان تهذا إيو واحد كسر وين تهذا sidoo kale xitaa waxaan maqlay in lagu jiro ee hawsha ay Cabdixakiin dhoba daareed ee yaani ma aragtay dib loogu soo celiyay magaalada Garoowe isla markaana maadaama xildhibaan baarlamaan ka tirsan uu yahay oo howlihiisa maamulka uu igmaday ee xubinimada baarlamaanka uu si wato ee waxaan laga yaabaa xitaa in gudoonka cusub laftigiisa uu arintaasi ayna u badan tahay uu kaalin ama doorkiisa uu ka qaadan karo أنا أقول دمبينتي دنا عكلي وحال شيء إن عيدا ما قدول سنة ما لم يقول دمبي إن بوساسو إن ربش ذاك اللي جاي أنا أقول أقول إن بنا بحاجة كده عين ما ها أري ماسك سو كرده ما هاتك أنا هو بيرين كرتاو كلا سعتا وسيدا شكتي عيدا ما أيا شلي ويراي بر كنترول أو مجال البوساس الله يجعله عيدا ما راس أو تهوب يجادي الدجال وحنا هو جامين إن اللي هو مرعب عيسى تلح أو كم إذا هنجري هو جامي gogamiyashii burcad badeeda sax oo nin deegaanadaas aan ka ah oo hub aad u far badan haysta ee arinta ciidamadan waxa la sheegay in gudaha magaalada Boosaaso ay galeen oo qayb ka mid ah hadda ay ku sugan yihiin tabashooduna ay tahay in ee yaani ilihi dhaqaalaha ee magaaladaas sida dakadii ee garoonkii iyo sidoo kale macjirkii xoolaha maamulku uu yaani kula heshiiyay oo uu ku wareejiyay ee hay'ado laga leeyahay wadanka Imaaraadka ee ninkaasi iyo ciidamada uu watana ay yihiin dad deegaanka ka soo jeeda gaar ahaan Boosaaso iyo gobolka Bari oo yaani ay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin arrimahaas in wax laga weydiiyo marka arintaasii waxaa la sheegay in ee yaani odayaal dhaqanka ay ku jiraan ee isla markaana odayaashu ay isku dayayaan in dhiig damba uu san daadan oo la badbaadiyo dadka oo aan lagu dul dagaalamin waan garta ugu dambeyn maamulkan cusub ee dumajaraha u qabtay madaxweynaha maamulkaasi Sayid Cabdullaahi Dani maadaama in tan iyo markii la doortay ee deegaanadaasi ay ka dhacayeen waxyaabo oo siyaasadaha iyo amniga iyo ciidamadan gadoodayo bal misli kartaa qaabka uu wajahayo siyaasadda cusub ee uu la yimid Dani waa ay ka duwan tahay tii hore ee madaxweynayaashii maamulada Puntland hore u maamulayay sida Cabdulla Gaas oo kale farol oo kale ee wadanka deegaanadaas u maamul jireen ha waa arin muuqata runtii oo dadka badanna ay u wada jeedaan ee marka laga yimaado madaxdii hore madaxweynuhu isagu uu xilka kala wareegay waxaa la xusuustaa xilligiisii in uu ahaa ninkii ugu dhibta yaraa ee dhinaca siyaasadda ee muddadan hadda sanadka aan ku simnayn ee madaxweynuhu uu xilka hayo talaabooyinka uu horay u qaaday dadku waxay ku sifeeyaa in uu yahay nin siyaasadiisu aysan dulqaad lahayn marka loo eego su'aashii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka uu weydiiyay ee oo keentay inuu si halhaleela uu uga baxo ee xarunta baarlamaanka waxa la xusuustaa in ee xarunta baarlamaanka la weeraray iyadoo xal badan oo ka horeeya ay siyaasiinta iyo dadka deegaanka ay aaminsanayd in ay jireen marka waxa moodaa in dulqaad ahaan siyaasadda hadda maamulka Puntland ka jirta ay tahay mid ka duwan siyaasadii hore oo ka dulqaad yar ugu dambeyntii dhinaca kale markaan eegno dadka falanqeeya arrimaha Puntland waxay tilmaamayaan in cadaadiska ugu badan ee Puntland hadda saaran uu kaga imaanayo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya arintaas ayay ma qabtaa maamulka Puntland hoggaankiisu in badan buu ku celceliyay in faragelin ay jirto dowladda federaalka Soomaaliya inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan eedahaasi wax jawaab aysan ka bixin waxaa la sheegaa in doorashadii uu ku soo baxay Dani dowladdu xubno badan ay uga tirtamayeen oo qarashaad badan meesha ay ku bixisay inkastoo aan ogeyn madaxweyne Gaas in uu yaani ka xirtay hawadii iyo dhulkiiba in mas'uuliyiinta dowladdu ay ka qayb galaan marka tuunkaasi waa jira laakiin ma oran karno hadda waa yaani wax muuqda oo dhaba jira laakiin maamulka hoggaankiisu way sheegayaan in siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi yacni ay dowladdu doonayso in la isku furo oo meeshii siyaasadeeda iyo ay taladeedu ay ka socoto
waaga keen daawadayaal wari waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle ee barnaamijku waxa iga qayb galayo in maxamed cabdinaad tirsoo feesane ee ninka kamaga ka imaan arimaha budlaan iyo aan dib ugu salaamnaa muqdisho imaanta waa ogeyd ee hilibka muqdisho waa hilibki geel walaa waay walaa hadda war bixna ka diyaarisay sidaan dadku waxay weydiinayaan macna waxa sabab in hilibka la waayo ee saakay waa sida aad sheegtay suuqyada ee magaalada muqdisho ma jirin hilibka geela lama isticmaalayn sababtana waxaa keentay baa la yiri dadka geela ka ganacsada iyo dadka gata ee hilibkiisa iibiya in canshuuraad xaddhaaf ah maamulka gobolka gaar ahaan waaxda canshuuraadka ay ku soo rogeen taasina ay keentay in ganacsatada ay u cunto mooyda arrintaas oo ay iskaba diiday in hilibkaba ay gado meelo kala duwan baan booqanay kawaanada lagu iibiyo hilibka suuqa weyn ee madiina oo kale degmada hodan gabi ahaanba waa xidhnaayeen wax ganacsi iyo dhaqdhaqaaqna kama jirin sidoo kale suuqyada qudaartan aan booqanay ganacsatada qudaarta waxay sheegeen in qudaartii qiimaheedii uu laba jibaarmay oo lacag badan ay ama qiimo badan ay ku darsantay maadaama hilibkii la waayey dadka shacabka oo aan wareysanay waxay laftigoodu sheegayeen in culays badan ay dareemayaan oo hilibka geela uu ahaa hilibka ugu isticmaalka ay badan yihiin ilaa haddana ma aragtay maamulka dowladda gaar ahaan gobolka wax jawaaba cabdicasiis kama aysan bixin arrintaasi waan gartay marka saameyn nuuce ayaa ka dhalatay inkastoo daldhigi karin macnaha hal maalin keliya uu maqnaa ganacsadu waxay tilmaameen saddex maalin ay joojin doonaan qaadista hilibka cidda marka maanta keliya la waayey bal suuqi waa tagtay or suuqa magaalada ugu caansanaa tagtay kawaana badan soo aragtay bal dareenka iyo dadka siday uga farcelinaya arrintaas runtii dadka cabashadooda marka aad eegtid waxaaba kuu muuqanaysa in dadku ay yihiin dad hilibka aan ka maarmi karin oo inta badan hilibka ku nool gaar ahaan geela waxa ay dareemayeen in yacni culays aada u weyn noloshooda ay soo food saartay oo arrintaas hilibka la waayey suuqa dhaqdhaqaaq badan kama jiro oo hilibka laftigiisa dad badan baa ku noolaa kuwa gata marka laga soo tago qoysas badan baa biilan jiray laftigooda ma aragtay in maantay biilkoodii iyo noloshoodii ay sidaas ay ku luntay marka haddii ay sii socoto arrintan oo ilaa saddex beri waxaa la odhan karaa culaysku waa sii badanayaa marka aan kasoo tagno dadka shacabka ah iyagoo isticmaala ama cuna hilibka dhinaca kale waxaa ku xirnaa dad badan oo kawaanley ah oo biil ka raasan jiray oo noloshan ku xirnayd kuwaas iga maxay leeyihiin haa waa sida aan kuu sheegay caqabad bay dareemayaan runtii waayo meesha keliya ee ay ka heli jireen biilka hilibkaas ay gadayaan ayay ahayd ilmahooda ay wax ka bari jireen noloshu ay uga jirtay marka culays bay dareemayaan laakiin waxay aaminsan yihiin in xal un la heli karo oo xal uu soo baxayo ganacsatadii ayaa dib iskugu laabtay oo ka shuuraynaya ama ka tashanaya sidii arrintan ma aragtay ay wax uga oran lahaayeen hilibkii iyo ma aragtay isticmaalkii hilibka geelana dib loo soo celin lahaa cabdicasiis waa ognahay in adduunka markii arrintan kala dhacdo oo waxyaabaha inta badan dadka ay quutaan sidaan ogeynba sudan oo kale markii banaanbax ka bilaabanayo kala ama dowladdu laga cabanayo waxay ahayd roodhigiyo ama cunayeen oo aada u qaaliyoobay had haddii hilibkan la waayo oo dowladda ay jawaab ka bixin weyso maxaa ka dhalan karaas dhihi kartaa wallaahi ma saadaalin karno laakiin kulley waa sida aada sheegtay oo shacabka kacdoonkooda lama dhayalsan karo dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka safiican haddii shacabka baahidooda iyo dalabkooda aan laga turjumin oo laga jawaabina dee waxay noqon kartaa in culaysku uu sii bato oo kala shakigii iyo dowladdii iyo shacabkii ay sii kala aamin baxaan laakiin un waxaan ka warsugaynaa dowladdu waxa ay ka oran doonto iyo go-aanada ay qaadan doonto badiil kale ma jiraan dadka oo micnaha haddii maadaan hilibka geela ee soomaaliya aada u isticmaasho waxyaaba kale oo booskooda gelin karo waxaa jira hilibka ariga in la isticmaalo sidoo kale hilibka lo-da laakiin waxaa muddaa in soomaalida hilibka geela isticmaalkiisa ay aada u jeceshahay qudaarta oo kale waa waxyaabaha la isticmaalo waxyaabaha aanna in dadka aan xasuusino cabdicasiiso waxaa ka mid a marka soomaaliya aada ka tegtid oo wadamadaas kale xitaa deriska waxa loogu isticmaalka yaryahay waa hilibka haa dadka qudaartay isticmaalaan waxay isticmaalaan dalaga kasoo go-a ma aragtay marka soomaalida laakiin waxaa moodaa in maadaama ay asaliyan ama dad asalka ahaan reer guuraa ay yihiin dad yacni hilibka iyo caanaha un
سيبو جيلة صفيه ها أد وترسن أيهين وان قرتك مرك إن وما سمت هاي إن داو ديال إن كاسينو بحوها إن وريه إن محمود عبد الناصر صوف سنة وإلى فلان قيل عليهم بدن أو لحريرة عليهم هبودلان يدور شري ما أنت كده عضي مجال الجرو قدومي عصبة بحرلا بان كمان مكاسي دي لوسا دورتي يصير وكله إن مقدشو أما أنت جبهان بقى لقى قرين هليب كجيلة وما سمت هاي عبد الناصر إن أبا ما سمت بس واقع که این دعوت یال قیبی هیچقدر به یه برنامش که در دست به الله یانسو گر نیه، این کادیانه اگنه. ور بیان احساس سری این گودی قرمز می‌دوبه یا وحی شگان این عیدم دکین یه ور رجستن حرمه هرمود شرکت داسی آ که هر گشته گوده هدال کسماریه سندی لگس بلا سند لب دو کن توی تبان کیلا سند دان آن کوچر نیل بود کن سگالی تبان که ور بیان عصب احساس سرین برایال قاس آوکت سن قرمز می‌دوبه یا لوشگه این ملتی کین یه مسئول که هاین شن ور لگست اسکارسین تسمالیه حرمه لیهین و کیال حدوده وحنا صورة عورة صيد قيمة يكون انتين لوقف أريدا إذا ماذا الدفاع كينيا يا مركب مجا علاصو جابيلوي قانو كي دي إف أي وراي تاور إسقارسينيت أو كيا لما قالوا إنك الصوماليات أنت وده حيسي سنة دي لابد يكون تطبيع تبانك لا لابد يكون سقالي تبانك تاس أي كوش يجين دال أي كجهر تجيان إن شركتها ما بلدا إن لجو قرحيو قرحي دا سدا واحد تطبعت كان شيء جود دجا قبراء مر أي وربحين سين ينقلها أمان كي قرمد المذوب وحنا ورضا إنتو تطبعنا يكدع عن قبل ك فيدو كيا الحدود الصومالية كينيا جود دجا عنا قبتين تقرمد المذوب يا عيادن ككلو حي شيء إن سما ده بنان أو حقيقين يان شن تصوير أصوب سدا أي رهدين دم شاء الله وقف أريدا سدا وربحين تو الشكتي نن إلى الله يا قرابة يسأي أكودين تبيشي جولاي سنة دي لابدو كنت ماني سيديدي مر عيدا ككينيا تقيان حارون إلا ذا شركة ده هرمود عيدا ماذا كيديا في كينيا أيا دفاري إن وحلوب كل هايين ورداسي كلان أي لايشين قبر هذا يو أنك سيدا ورباحين تو الشاكتاي وربحين تو ما أيسان بحين فافاين سيدا ويرك أود عين إنك صلى حسي مدافع مر إن لا أدك سيدي أو إغو يرايين تقيان إركا أو هالمرا شركه ده هرمود ايا وحاي شاكتين ان ويرر لبي يتبان احايين وحينا شاكتين ان هال ويرر او كليا اي كوباب اين هال حارون لبا دبداليه بتريال ايا اسمي واربحين تان ايا وحا لغو صوبيق اللي وقادو حنيا حريركا كينيا سوماليا احرين تان او قدلتي كيسكا لنا عبادة اسكو هايان لبا دال ee horyaal maxkamada ay sii jee waana hanba waxa soo baxay cabasho shirkadda isgaarsiinta hormuud ay ka muujinaysay in ciidamada Kenya ee duqeymo ay ka geysteen xuduudda Soomaaliya Kenya ay ku burburiyeen xarumo dhowr ah oo shirkaddu ay lahayd isla markaana lacag badan ee halkaasii ay ku weysay waaga keen daawadyaal wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle qaybihii dambe ayaan soo gaarnay waxaan jaantay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafo waxa dib ugu daalacan karta baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook ga YouTube ka shabeelle TV waana ku maasantiin daawashada barnaamijkeena Hey.